maamulka degmooyinka dhaqoosha iyo balidhiig ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabaynayay dowr cilmiyeed muddo ka socotay masaajidka degmada balidhiig ee gobolka togdheer waxaana dowr cilmiyeedkaasi ka faa'iidaysanayay ardayda wax ka barata malcaamadaha degmooyinka dhaqoosha iyo balidhiig ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay sheekh maxamed cabdilaahi sheekh cabdilaahi muslin iyo sheekh cabdicasiis xasan waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ku dheehan dowr cilmiyeedkani dowradaas baynu u xidhaynaa oo aynu halkan ku khatimaynaa dowradaasoo ardaydu ku baratay sidii horeba laydinu sheegay afar kitaab oo caqiido iyo xadiis iyo fiqh iyo siire runtii dee muddo yar bay soconaysay laakiin muddada sidii loogu talagalay bay u dhacday ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ardayda yaryar u xafido waxa ay barteen u ilaaliyo oo ku anfaco waalidkii dhalayna ilaahay ajar ka siiyo ayaynu ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa waxaana loo baahan yahay inay cilmigaa sii daraaseeyaan oo sii hayaan waayo maaha aqoon yar waa aqoon aada u fiican iyaguna runtii waxaan u mahad celinayaa macalimiintii halkan duruustan bixisay oo runtii si qiimo leh iyaguna u waday hawsha mudiirkii u xil saaraa hawshan ee isaguna muraaqabaynayay isagana waa u mahad celinaynaa cabdi siciid cabdilaahi oo ah u qaybsamihii aanu u xil saaray inuu hawshan wado waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan dhallinyartii iyo caaqil jaamac oo runtii iyaguna soo dhoweyntii iyo xafladda qabanqaabada si wanaagsan inoogu soo agaasimay iyagana ilaahay miisaanka xasanaadka inuu saaro waxaan ku gabagabaynayaa insha allahu tacaala waxaynu bixin doonaa jawaais oo aynu siin doonno saddexdii lixdii arday oo laba qaybood baa loo kala dhiganaya qayb dumara iyo qayb inamaa qaybta dumarka saddexdii hablood ee isku xigay one iyo two iyo three saddexda inan ee iyaguna isku xigay one iyo two iyo three ayaynu jawaais siin doonaa insha allahu tacaala deegaanka laakiin dowladdana si khaasa waxay uga shaqaysaa mu'asasadani arrimaha diiniga waa hay-ad khayriya oo mu'asasad khayriya oo dadka deegaankan si gooniya u tijaabinaysa bal inay arrimaha kala qayb gasho oo qayb bay ka tahaye runtii way midha dhashay xaqiiqadu waxaan doonaya inaad yaro fahamtaan wax soo saarku runtii ilaahay baa ku shaqale marka mu'asasadan wax soo saar badan bay la timi dadkii ay macalimiintu gacanta ku hayeen degmooyinka qaar qur-aankii way xifdiyeen qaar baa dhowr iyo toban saddex sano in ka yar dhowr iyo toban arday bay marayaan khaasatan magaalada xagal oo kale balidhiig waa dhadhowdahay dhoqoshana waa dhadhowd oo qaar baa xifdiyo dhameeyey marka waxaan u jeedaa wax soo saarka ilaahay baa fadligaa ilaahay baa iskale uma bacd allahi waxa iskale degaanka iyo macalimiintii ku tabcay iyo mu'asasadii la kaashatay hawsha ugadii marka haddaynu shaqayno saddex sano iyo afar sano in ka yar baynu waxaynu ku soo saaraynaa boqolaal arday iyo boqolaal halkaynu wuxuun ku shubayno unleenahay wuxuun hala dhigto iskuullada iyo maxadada inaan wax soo saaraynu u baahannahay wax soo saarkana wuxuu ku imanayaa tacaawunkan sidan laysu kaashado macalimiinta la dabagalo xafladaha la badiyo khayrka lagu dhiirado ilaahay waxaan uga baryaynaa ardaydaas saddexda degmo bilidhiig dhoqosho iyo xagal in ilaahay waxa weeye khayrkooda iyo wanaaggooda ilaahay u siyaadiyo cilmigay barteenna ilaahay ku anfaco culimada ka shaqaynaysae dabadiiyo gudubay isaga timiye hawlahoodii oo dhan waxa weeye usoo dayacday dabeeta usoo banbaxday inay cawbadkooda iyo dadkooda ay waxa weeye khayrka iyo wanaagga kala qayb qaataan iyagana ilaahay waxaan ku baryayna in ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro degmada bilidhiig oo maanta waxa weeye xaq u heshay ama ilaahay khayrka waafajiyey oo waxa weeye dowradan cilmigaa soo dhaweysayna iyagana waxaan leeyahay maamul iyo culimo iyo codkar iyo cuqaalba allah idin barakeeyo gudoomiyaha degmada dhaqoshe maxamed jaamac cali gudoomiye ku-xeenka degmada baradhiig jaamac raabi cali suldaan ibraahim aadan daldal xubno isugu jiray macalimiinta bixinaya dowro cilmiyeedkaasi iyo waalidiin ayaa dhammaantood bogaadiyay islamarkaana soo dhoweeyey faa'iidooyinka laga helay dowradaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhan jiray saxaabada markuu la hadlayo qofka jooga ha u sheego qofka maqan markaad bini aadmigu gaarhan waxay ahaan spread the word kelmadda faafi waxa wanaagsan waa la ysku gugaabiyaa intiina fadhidaa inay isku gugubaabisaan haddaad tii reebali khayr
waxbarashada diinta iyo tamaadiga in sare loo qaado waa la idiin dadaalayaa. Hay-adda la sheegaya ha moodina hay-ad gaalo ama dowladeed, waxa weeye dad isu tagay oo mujtamac isu tagay oo iyagu jeebkooda wax ka soo ururiyey ilaa halkan soconaya, ilaa ballaha lala socday, ilaa magaalooyinkoonu socday. Waxay u socdaanna waxa weeye ehelkiinu wax barto oo diinta ha barto, ilaahay khayr siiyo muasasa tacaawan muddo 3 sanadood jirtay. Sheekh Cabdicasiis iyo culammadan baa aasaastay, anigu wuxuun baan ka banahay qaadanbixiyayaashan ka mid ahay iyo rag kaloo badani. Marka waa qaadanbixiyayaashaasi ku dhisan tahay waa tafriinta sheekhu halkan ka diraayey, ma aha hay-ad yacni ama dowladi kaalmayso. Muasasadii ka mas-uulka ahayd inay hawsha khayriga degmada soo gaadhsiiso iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa macallimiintii waqtigooda qaaliga ku bixisay, bilaabasay 8:00 subaxnimo 12:00 maalinimo ku gaadhaysay, macallin waliba 2 jeer ku soo noqonayay, ee muddada yare kooban ku dhammeeyey kitaabkii loogu talagalay, ayaanu iyagana mahad u celinaynaa. Annagu deegaan ahaan insha allahu tacaala aad baan u soo dhoweynaynaa, waayo waxa weeyaan dacwad soconaysa. Ardaygii kitaabkii buu ka qaatay, qofkii saamic ahaana dhegihii buu ku qaatay. Waxay ahayd dacwad tabliiq oo qof kasta gurigiisa ugu gashay. Qayb qaadatay dowradan, dowrada culimiyaadka ah ee lagu baranayo kitaabka ilaahi sunna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo ka qayb qaadatay waxaanu leenahay ciddii adduunka ka qayb qaadatay iyo ciddii cilmi kaga qayb qaadatay iyo ciddii soo xaadirtayba ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaranu leenahay. Dembigooda iyo dembigii waalidkoodna hal dhaafo. Qodobka labaad waxaan leeyahay waalidiinta, haddaynu waalidiinta nahay ubadkeenna waa layna weydiinayaa maalinta aakhiro. Haddii layna weydiinayo ubadkeenna waa inaynu diinta barraa. Markaynu ubadkeenna diinta barro ee ku ilaalino ee adduunka ku bixino ee waqtiga ku bixino, ilaahay buu subxaanahu wa tacaala garanayaa xaqa uu ku leeyahay buu garanayaa, oo xaqa waalid ku leeyahay buu garanayaa, oo xaqa islaam ku leeyahay buu garanayaa. Marka anigoo waalidiinta ka mid a waxaan ku boorinayaa waalidiinta inaynu kitaabka ilaahay iyo sunnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu ubadkeenna u barro. Dowladii al-imaam Malik oo ah dowro cilmiyeed lagu qabtay degmadan Balidhiig ama Balikhayr, dowradaas oo ah dowradii labaad oo ah dowro noocan oo kale oo waxa weeyaan marka loo eego dowraadka lagu qabto degmooyinka, waxaa dowradii hore ay ka qabsoontay magaalada Dhoqoshey, maantana waxaan u fadhinaa tii labaad oo lagu qabanayo degmadan Balikhayr. Waxaa dowradaas inoo soo qaban qaabisay ama isku soo dabariday mu'asasada Atacaawun cala alkhayr. Mu'asasadaas oo ah mu'asaso u taagan koruqaadka kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dowradaasi waxay qaadatay muddo kooban, waxaana lagu dhigtay kutub isugu jira fiqiga iyo xadiidka iyo siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo caqiidadii, waana baahi weyn loo qabay. Cid kastoo markaa ka soo qayb gashay waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mu'asasada Atacaawunu cala alkhayr ee suuragelisay inay inoo qabsoonto dowradan inoo qabsoonto ama seminaarkan diiniga inoo qabsoomo. Taas waa mahadnaq, halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kale oo markaa aan doonayaa inaan maadaama aan ku hadlayo afkii macadka diiniga ee Balikhayr inaan iclaam yar siiyo. Reer Balidhiig ama maxay tahay reer Balikhayr, waayo waxaa inoo dhammaanaya ama gebagaba ah xilligii lagu soo noqonayay waxbarashada.
marka waxaan halkan uga faa'iideysanayaa aan runtii waxa weeyaan waanu sameynay juhdi iyo dadaal haddii aynu nahay macallimiinta waalidiinta ardayda waxaynu u baahannahay sannadkan inaynu sii siyaadino ama aynu sii labanlaabno dadaalkeennii aad baa noo soo dhoweyseen waa idiin shukri naqaynaa dowladda iyo cilmiga la barteena waxaan leeyahay dhallinyarada bartay iyo hablaha bartay ee sida fiican uga faa'iiday ku dhaqma aad iyo aad ha loogu dhaqmo dowladan degmada Beledweyne iyo culimada ku qabatay iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka macallimiinta ardayda haweenka dhammaantii waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi runtii cilmigu waa nuur anigu markaan taliya saldhig ahaan ahayna ilaahay subxaanahu wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam allaahuma inii asaluka bilamni waliimaan waxaanu ka soo gallaa waa amniga oo naloo diray dowladda soomaaliland inaanu amniga ka shaqaynaa naloo dira taas baan idinku boorinayaa dowladan cilmiga ah ee kutubta diiniga ah lagu bartay ilaahay waxaynu ka baryaynaa afar kitaab ayaa magaranaysaa dowladan lagu bartay baa la yidhi ardayda iyo culimada iyo ciddii magaranaysaa dee ka faa'iidaysanaysay uu ka faa'iidaysatay ilaahay waxaynu uga baryaynaa in ilaahay ku anfaco culimada soo qabanqaabisayna ilaahay waxaanu uga baryaynaa in miisaankooda xasanaadka ilaahay ugu daro dembigooda iyo dembiga waalidkood ba ilaahay ku dhaafo waxaynu u joognaa inaynu halkan ku baarigno oo aynu ku soo xidhno oo aynu ku soo gabagabayno xaflad diimeed yacni xafladuhu way kala mudan yihiin xafladani waxay kaga duwan tahay xafladaha kale waa xaflad ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo weeyaan waa xaflad aqoon iyo diin xambaarsan iyo dacwad waan u mahadnaqaynaa cid kasta iyo magac kasta oo ay leedahay oo ka qayb qaadatay waa u mahadnaqaynaa waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ardayda ka faa'iidaystay ee ka kooban wiilasha iyo gabdhahaba ee ka kooban labada degmo ee walaalaha ah ee jaarka ah ee dhoqoshay iyo Beledweyne wuu keenkeenay halkan inoo qadaray inaynu ka soo qayb galno dowra cilmiyeedkan diiniga ah ee imaamul maalik ee ay soo qabanqaabiyeen ama ay soo hawsheeda lahaayeen mu'asasatu atacaawunu cala alkhayr waxaan leenahay qolada mu'asasada ee wafdilee ballaadhan ee haddii ilaahay ka dhigo burco inooga timi culimada leh codkarka leh salaadiinta leh ilaahay waxaynu uga baryaynaa waxa wacan ay qabteen ee khayrka inuu ka abaalmariyo gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dowr cilmiyeedkaasi iyo sidoo kale macallimiintii muddada dheer dadaalka ku bixinayay sidii ay suurageli lahayd dowr cilmiyeedkaasi khaliil barraawran tv-ga qaranka somaliland magaalada burco